isu soo noqod wanaagsan dhammaantiin beenta ku xiran janalka habla iyo inamaba aad bayda islaamiya waa Samiir Khadar qofkan idinla hadlaya. waxaynu maanta ka hadlaynaa muxuu ka hadlayaa maanta waxaynu ka hadlaynaa maanta ciyaartii xalay toole oo bishii 7 ay dhex martay Khabib Nurmagomedovich iyo weliba wiilkii yaraa gaalka ahaa Boyd iyo Balala dhaha magaciisa ma karnay isaga waa gaal Mareykan weeye ilaahay kama baqo. wiilka muslimka iyo ka yara kaafirka ah xalay toole waxay wada galeen shabakad ciyaar ka tirsan UFC-ga lagu qabanayay dalka Abu Dhabi magaaladiisa caasimadda ah Dubai masaxa xasan irimka muujideeda. haddaba Khabib oo nin isagoo golfista dunyada yimi oo weligii laga badin iyo ilmaha yara cadaanka Boyd magaca balaayadu ayaa waxa ku yiri waxa dee la sugu xiray shabag baa la sugu xiray labada feeraha laga ciyaaray kiyara cadaanka feeraha laga tumay daraya lagu qabtay wiish dhiibtay. roobkii saddexaad ayaa waxa lagu qabtay darayo xoorto kulbas hadu taqaano feejiri baa la dhacay indhaha waxa ku yiri laga jeexay takharo kiyara cadaanka wiish dhiibtay. inaka ila muslimka kan kale waa cadaan laakiin waa muslim ayaa waxa ku yiri ciyaartan 3 round oo qura ayay ku soo dhawaatay halkii laga rabay 5 round gaaladii imaga waxay leeyihiin ninkan yaa meesha ka qabta 7 kulan buu kulkiisa 8 baxay talo ciyaaray mid qura laga badin 8 oo way maraysa waa balaayo waa laga yaabay wuxuu sameeyaa sanadii ilaahay tukadeeda kula waxa kale ciyaarisi xulka qaranka Soomaaliya ayaa hal iyo eber afka ciida oo qaar ku ciyaariyay magaca dalka Zimbabwe. Soomaaliya ayaa ah markii ugu horeysay ee taariikhdeeda badisay ciyaar ka tirsan koobka adduunka intii ay Soomaaliya jirtay muujinta ciida wax ka badan. Soomaaliya ayaa ciyaartay 11 kulan 3 kulan ayay baraje gashay 8 kulan waa laga badiyay haddaba mid aan saaxiibanahay dadka badankoodu ma fahansan ciyaartan qiimaheeda iyo ma garanaysaa qaar ba moodaya inay Soomaaliya u soo baxday koobka adduunka. mid aan saaxiibanahay baa igu yiri Soomaaliya talow ma laga yaabaa inay Portugiiska iyo Ingiriiska ay isku dhacaan isku group noqdaan adeer maya Ethiopia isku group noqonaysan Kenya Uganda dadka muslimka waa weyn leh baa laga yaabaa inay isku group noqotaan dadka cadaan wili meelan gaarin heerka wariga qaar ba kala tag musiiqo sanadaha goosan lacagtiina adeer ku iibsada baabuur iyo dahyo cusub. Soomaaliya waxa uu hadhay hal ciyaar ba ciyaartay lugtii labaad waxa lagu ciyaariyaa Zimbabwe wariga dilkoodii ba tigisa inay ka soo badiyaan badhay kartiin ka badiso hadda ka badiso group stage ka tigisa qaar Afrikaan la ciyaarsa. Wassalaamu calaykum.